darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa iyadu xukun waxa ay ku riday eedaysanayaal lagu qabtay qamri iyo falal ammaan darro ah oo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso. Warbixintaasna Boosaaso waxay noo soo diray wariyaha Maxamed Deeq Cabdulla. Waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukun ku riday eedaysanayaal kala duwan oo lagu eedeynayo ka ganacsiga qamriga iyo falal ammaan darro oo amniga liddi ku ah inay ka sameeyeen xaafada ka mid ah magaalada Boosaaso. Eedaysanayaasha oo xeeraaliya maxkamadda darajada koowaad uu ku eedeeyey inay faldambiyadaasi galeen ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waxaana maxkamadda la hor keenay cadeymo ah qamri dhalooyin ku jira, baskoolad iyo moobaylo ay dadka qaar ka furteen, iyo dhaawaca nin ay dhaawaceen kooxdaasi. Guddoonka maxkamadda markii uu dhegaystay eedeynta, xeerlaalinta maxkamadda darajada koowaad ay ku eedeynayso raggan iyo dumarkan isku jira ee loo haysta faladdembiyadeeda ka ganacsiga qamriga iyo ammaandarida, ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Aadan Axmed Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka ay kooxdani mutaysanayaan ee xabsiga ah. Afartan nin maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba hal sano iyo bar oo xabsi ah iyo $500 oo ganaax ah oo hadday bixin waayaan loogu bedeli doono xabsi. Ninka la yiraahdo Maxamed Canjeex oo la yiri khamriga ninkii waddanka soo geliyey buu ahaa, haddana wuu maqan yahay oo waafikaday. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo $1,000 oo ganaax ah. Xabsigaas uga bilaaban doona maalinta gacanta lagu soo dhigo. Maahan markii ugu horreysay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukun caynkan oo kale ah rido. Maxamed Deeq Cabdulla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.